الأعمال بالنيات وإن قفك نيدي سمرت أي كتما دا فلك أسمعين هذه فلك قفك أسمعين أي نيدي سكا إيمان لها وحوغاري لها نتيجة دي أو أغتلق علي فلك أسقع سمعين تيد إن أسمعين لكن محكمة وحان صوب بلدقني أي أن عديني إنو أسقع داوحها إنو أسقع إسكو داي إنو سوص عارو لول قلقة كسو صارو سميييينا إنو عرورتي كسو صارو قرقيو الليح عرورة مركا عقلي مرنبا مكينا يو إنو أها قفر بي إنو وحدلو هادنا بدبادينا يو إسلا دادكي أيقا أهاي مسألة دان محكمة دا وحيقو أركتي إن في الدنبيات أو تعاي سيد الله دي جايبا سيقا دا نتيجة دي سينة ee isla markiiba ay dhalatay laakiin ma muuqato in dawdiyal muqalka wa siideen doona deeba yiraado ninki sid calayha wa ninki wiilka danyarta lagu sababay in haaskiisi ma taqanay uu gubo ee maanta maxkamada sare ayaa la keenay in halkaas maanta dooda adag ba mar kale ayaa ka furmay oo ka dhacay dhageysigeeda in كلي روها سيد علي يا قرينة ديسا قام بسوق عتني هلذي إن محكمة الصارع لو قد بيو ولا سقطانا محكمة دو سد حير بمتغري لا بحير بسوم مرتين كيس دي حد بدر متغري يا مريسا محكمة دو قوك بنادي المحكمة الرحفانكة هي محكمة الصارع أي مانتا أي تاجنتا حتى بقى دوضة أدق بقى مانتا هالكاس متغري يا كان دعي بل واكن قرينكي دفاعي سيد علي يوري بمحيابها وكدو ديو بل يلا دا لا أعمال بنيات وإن قفك نيدي سمرت أي كتما دا فلك أسمعين هذه فلك قفك أسمعين يا إي نيدي سكا إيمان لها وحو غاري لها نتيجة دي أو أغتلق علي فلك أسقع سمعين تيد إن أسمعين لكن محكمة وحان صوب بلدقني ee aan cadeynay inuu asagu dhaawac ahaa inuu asagu isku day inuu soo saaro lul qolka ka soo saaro sameeyeyna inuu caruurtii ka soo saaro gurigii oo lix caruur ah marka caqliga marnaba ma keenayo inuu ahaa qof rabay inuu wax dilo haddana badbaadinayo isla dadkii ayaga ahaay mas'aladan maxkamadda waxay u aragtay waxay u aragtay in fil dambiyeed uu dhacay sida loo dhigay siiqada natiijadiisiina ay isla markiiba ay dhalatay laakiin ma muuqato tan labaad waxa weeye xadgudub in lagu xadgudbo qodob sharci ah oo ay ahayd in la dabaqo ee aan la dabaqin ee lagu xadgudbay ama si khaldan loo dabaqay maxkamadii hoose ay u dabaqday qodob markaa ma kale leeyahay si khaldan baa loo dabaqay waxa asal ah in dhacdada iyo qodobku ay gebi ahaanba ay yihiin kuwa iskhilaafsan oo aan xiriir lahayn kala duwan ama aan isqaadanayn guud ahaan qodobka saddexaad waxa weeye in ay xukun baabi'iso ama ay dacwad baabi'iso taasina maysan dhicin qodobka ugu dambeeyo afraadna waxa weeye inay jirto asbaab la'aan ama sababta oo aan ku filayn ama iska horimaad inuu ku jiro xukunka dhexdiisa arrimo la soo ogay ama xeerlaantu ay soo ogtay ama ay soo ama qareennadu ay ogeen ama maxkamadda laftarkeedu ay soo bandhigtay ama ay soo ogtay halkaa markay marayso qareennadu raacsiintooda maxkamaddu dib ugu fiirin kartaa waxa ay ka soo qaateen faqrada labaad xarafka ba iyo da taasoo micnaheedu yahay inaysan jirin horta iktisaas la'aan ay ku qanacsan yihiin inaan xukun la baabi'in dacwadna la baabi'in labadaa qodob baan rabaa marka inaan marka ugu horreysa aan xooga saaro oo aan ka hadlo oo doodoodii aniga oo sal uga dhigaaya inaysan jirin labadaa qodob iyaguna aysan jirin nuurgudoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh
waxay soo gudbiyeen qareenadu raacsiin hal meel oo ay kaga hadleen in si khaldan loo dabaqay qodob ama xadgudub lagu sameeyey qodob sharci ah oo xeerka ah ma ay jirto. marka laga reebo sharaxaadii uu qareenku ka bixiyey maxkamadda horteeda oo ahayd inaan fal tiirarkii faldembiyeedka dilka ama afar qodobdan iyo afar tiirarkiisi aan la helin, taasna waa sharaxaynaa madaxda guddoomiye. qodobkaas 434 si uu u abuuro marka laga hadlayo qaabka xukunka maxkamadda racfaanka ay maxkamaddu racfaanka u soo saartay marnaba ma jirin marag maxkamadda la hor keenay ee caddeeyey dhacdada dhacday ma jirin. halka xafiiska xeerlaalid uu tilmaamay in qariinada lagu kabay markhaatiyaal maxkamadda la horkeeda, taasina jira mana dhee. midda xigto, qoraalka laga qoray Sid Cali ma aha khiraal. sababtu waxay tahay sida uu tilmaamaya xeerka qodobkiisa 68-aad waa maxay haddaanu qoraal ahayn waxa waaye waa qoraal waay wuxuu ka hadlayay waxaa la weydiiyey dhacdadiiqoraal waxa la ihaha wax kasta oo warqad ku qoran baa qoraal lahaa laakiin warbixin waay oo ka warbixinayay sida ay wax u dhaceen. laakiin khiraal waxaa la dhahaa marka qofka uu dhaho anigaa sameeyey anaa ka mas-uul ah. intaas marka haddaan kaga soo laabanno waad arkaysiin dooda qaabkii u dhacaysay. marka ehelka Sid Cali ilaa 20 jeer ku dhawaad waxaa la yidhi way isku dayeen in ay arrintan waanwaan iyo si hoose inay ku dhameeyaan. laakiin duqii Sheekh Cabdicaziiz ahaa go-aankiisii mid buu ahaa oo ah ka wadida cadaalad baan u baahanahay oo ah in wiilkan tiirka la iigeeyo. tii marka waxay dhalisay in ehelka Sid Cali ay kagala quustaan maxkamad iyo heer kasta oo u furan in mataqaanaa ay maraan. hadda marka maxkamadda sare oo maanta ay joogaan kulli maanta dhegeysi buu ahaa, maxkamaddu way dhegeysatay go-aankiina ugu dambeeya. sidee bay noqon doontaa? ma dhici kartaa inay ku raacdo kulmi hore? markaan fiirino erayadii kasoo yeeraya baashe wuxuu dhahay waxaad ii sheegteen wixii aad horay aad u sheegteen ee maxaa cusub erayaha kasoo baxay. marka waxaad dareemi kartaa maxkamaddan lafteeda inay xukunadii hore inay ku raacdo badan tahay. hadday ku raacdo ehelka Sid Cali maxay sameynayaa? haddana mid kale ayaa u furan ee leeyahay. marka iyadana kulley way tegi doonaa saan umaleynayo oo arki doonaa. marka calaa kulli xaal, kiiskan wuxuu noqday kiisaskii ugu adkaa ee soo mara maxkamadaha. waxaana yeelayana habka uu dhacay iyo dareenka ay ka falceliyeen dadka. haddii gabadhaas markii ninka dhibaatada uu gaarsiiyey Sid Cali uusan baxsan lahayn oo tegi lahayn, dhibka intan la eg maanta ma dhici lahayn bay ila tahay. waayo haddii marka iyada ah si hoose loo xalin lahaa waa caadi. laakiin ehelku marka waxay ku qayliyeen waxaana loo soo qabtay Sid Cali iyo bulshada oo qayliday oo ay toosh ku wada ifisay. taas baa markaya dabkii baasiin ku shubtay. marka Sid Cali waxa weeye ehelkiisa way dadaalayaan, waxayna doonayaan in ninka asaga wado kasta ay ku badbaadin karaan inay u sameeyaan. marka waa arkayna insha allah meesha ay ku dambeyso wayna cadaan doontaa. waana wada sugaynaa adiga laftaada fikirkaada halka hoose inoogu reeb amaasantihin.